muqaalku waxa uu ku bilaabmayaa laba koox oo maxaabiis ah kuwaas oo xabsiga ku jira. Waqtigaasi waardiyaasha xabsiga ayaa waxay u isticmaaleen biyo si ay u kala joojiyaan labadani kooxood. Madaxa jeelkani ugu weyn waa nin lagu magacaabo Park Moyan. Hogaamiyaha xabsigani waxa uu doonayaa inuu joojiyo dagaalka u dhexeeya labada kooxood si xabsiga looga dhigo mid nabdoon. Waxa uu rajeynayaa in arrinkan uu ka caawin doono nin kale oo ay saaxiib yihiin oo isna lagu magacaabo Lihan. Lihan waxa uu halkan u qabilsan yahay qaybta amniga oo uu sidoo kale doonaya inuu isna ka caawiyo kana qorsheeyo sida halkani looga dhigi lahaa mid safe ah. Waxayna qorsheynayaan inay la hadlaan madax labadani kooxood si labadoodii loo heshiisiyo. Mid ka mid ah hogaamiyaha burcada waxaa lagu magacaabaa Li Chahan. Waxa uuna rabaa inuu dilo hogaamiye kale oo isna lagu magacaabo Kindo, sababtu ah Deho waxa uu rabaa inuu keligiisi maamulo xabsigani. Laakiinse qorsheysi waa uu ka fashilmay, waayo waardiyaasha ayaa qabtay waardiyaashu way hubiyaan qof kasta marka uu qubaysanayo inuu hubka wato. Maalin kastana waxa uu isku dayaa inuu markaasi uu gaado hogaamiyaha kale si uu meesha uga takhaluso. John Ho iyo sidoo kale Do waxay cunaan cunto wanaagsan iyagoo ka guraya maxaabiista qaybta kale. Habeenkii maxaabiista oo dhammi waxay ku mashquulsan yihiin cabista sigaarka iyo sidoo kale isticmaalka daroogo sharci dara ah. Daroogadani oo ay sidoo kale si sharci dara u soo geliyaan qolyo ganacsato ah. Subaxnimadii xigtay markii xabsiga lagu guda jiray, labadii hogaamiye waxay u diyaar garoobeen imaatinka nin maafiya ah. Maafiyaasi ayaa xabsigani loo soo wareejiyey. Moon waxa uu aad uga walaacsan yahay in kooxdani cusub uu ninkani qalalaasu ku noqon doono. Laakiinse Hoon ayaa sidaasi ka duwan u arkay, isagoo u malaynaya in ninkani hadduu yahay nin khatara uu noqonayo hogaamiyaha ugu awoodda badan ee xabsigani. Dagaalka u dhexeeya John Ho iyo sidoo kale Do halkaasi ayuu wuxuu ku noqonayaa mid ku midaysma. Daaradda xabsigana labadii kooxood ayaa jooga midba midka kale, waxa uu bilaabay inuu ku balansado dagaal ay labadooda wada galayaan. Isla markii dagaalka ayaa dhexdoodii ka bilaabmay, halkii qalalaas ayaa ka dhashay labadii kooxoodna halkii ayuu sidoo kale dagaalkoodii ka bilaabmay. Mid kasta waxa uu isku dayay inuu midka kale uu ka awood booto, halka askartuna isku dayeen inay nabad dhexdooda ay dhigaan. Balse John Ho iyo sidoo kale Do labadoodii waa ay diideen inay qaabilaan nabadda. Maalinkii dambe ninkii maafiyada oo lagu magacaabo Lee Tak ayaa la keenay xabsiga, waxaana gelbinayay ilaalo aad u khatar badan. Dhammaan maxaabiistu waxay daaweynayeen sida Tak uu si kalsooni leh ugu socdo qolkiisa. Wax cabsi kama muuqan marka hogaamiye John ayaa bilaabay inuu ku maadeysto. Tak aad ayuu u xanaaqay, ilaalada ayaana fursad siiyey, waxa uuna bilaabay inuu wajiga ka laado. Dhammaan maxaabiista kale ayaa arkay, waxay isku dayay inay u gacan qaadaan, balse ilaalada ayaa halkii ku qabtay isaga, waxaana la geeyay qol isaga u khaas ah. Wax yar kadib Moon ayaa waxa uu bilaabay inuu la kulmo Tak, waxa uuna ka dalbaday inuu ka caawiyo joojitaanka dagaalka u dhexeeya labadani burcad. Isna waxa uu ballan qaaday haddii uu marka Tak uu caawiyo inuu si fudud xabsiga uga saari doono. Dhanka kale Do ayaa dirsaday qolyo musuqmaasuqiina si ninkan xogtiisi loo soo ogaado, waxayna markaasi u wargeliyeen ninkani Tak sumcaddii uu horey u lahaa, iyagoo weliba hadda xog ka soo helay inuu horey u ahaan jiray nin waardiye ah. Balse maalin waxaa dhacday, qolyo burcada ayaa waxay bilaabeen inay gabar qashqashaadaan. Isna waxa uu isku dayay inuu qoftaasi dumarka caawiyo. Xirfadiisii fanka dagaalka ayaa waxay keentay inuu raggaas oo dhammi ka guuleysto la dagaalanka gabadhaasi. Kadib maalinkii dambe keligiisi ayaa waxa uu bilaabay inay soo weeraraan koox gaaraysa 100 burcad ah. Arrinka mucjisada leh ayaa ahayd in 100 nin ee ninkaasi soo weeraray uu dhammaantoodii ka wada adkaaday. Ficilkiisii geesinimo awooda Tak ayaa waxa uu noqday madaxa maafiyada ugu sareeya ee Kuuriya. Maalintii xigtay Tak ayaa yimaaday deerka xabsiga, laakiinse halkaas waxa uu aad ula yaabay in maxaabiista halkani jooga ay dhammaantoodii wada ixtiraamayaan. Dhammaan xogtiisi oo dhammi ayaa jeelka ku faaftay inuu ahaa mid ka mid a burcadda ugu khatarsan ee Kuuriya. Mana jirin haddeer hal qof oo ka mid a kooxdani oo ka hor yimaada. Waxa uuna markaasi labadii hogaamiye uu ku amray in dagaalka halkani lagu joojiyo, dhexdoodiina uu nabad ka dhex dhaliyo. John Ho markiiba nabaddii waa uu aqbalay oo uu raaligelin siiyey Do, labadiina halkii ayay ku heshiiyeen. Moon ayaana sidoo kale falkaasi ka daawanayay meel aad u fog, waxa uuna dareemay nafiis sababtoo ah burcadda labadani dagaalkoodii si joogta ayuu u socday. Maalmihii dambe xabsigu dadku si nabad ayay ugu noolaayeen, ilaa markii dambe sidoo kale labadii hogaamiye ay noqdeen kuwa saaxiibo ah, waxayna dhammaantoodii ku heshiiyeen in halkani jawi deganaan ah lagu wada noolaado. Dhammaan maxaabiista sida qoys oo kale ayay noqdeen, waxaana waxaasoo dhan ka dambeeyey Tak. Muddo kadib Moowan ayaa lagu amaanay
إن حبسيجاني وهذا كديجي من نبض وحنا لبلاب إن لود العسية ما ملصرة فرحدة درتت وحو بلاب إن مركا مناسبة وأسمى يدت كحبسيجانو كحيران وحو عزومي قلي فنانين دمرة أو أي بلابين إني حل كده ما محبستو ما نكاس وقت في عنق قاتان سداس أيون محبستو وقفر حين شري ما المكتمنا وح حبسيج صوب وقت الجنرال لقوم قعابو تشوبون يسوق هلكن أيما دي سو بدلمان قعن يريها يانا بلابين وشرها وحول بو كسابسن حبسيجا وحول الشجع حبسيجاني وح خلاف ككد شيء نكني وحان كدم بي هل محبوس أو خطر لما المحبستو قار كان وحك عبسن يعني لقوم قعابو تيك لكن سبانجو مركو هذا الكاسي مقلي آد أيو أجا حناقي وحون أشاق إن حبسيجان أوسنو أجلان إن قف ما فيها أوسدكن هلكن أجن ولا ضا إيدو أن أجاني إن هدر بانجو آد وعريسين يهي تيك وحون هلك كعقاب قعن يريه سا هون أمر كاسي محبست لسحي بجري أيه هذا وحون غضي متنبع محبست يودم أيو سكور إستاق وحون بلاب إنه سأذق وعقاب مركو أركمت كم إذا رجع دو كترسن أوسو عاجزن أيو بلاب إنه صحن وعقاب لما المحبس حجر واقصدين إني هاد وخلدين ما دام أسكري كان وهاد إسبدلي حالة الشروع ده حبس قديح أيام سدوا كل هاد إسبدشي إسلام مركز بون أيام بلابين والله اللهون وأشجع إنه كبير لما نقول الكودم إنه أشكو أي قل كي كتر المحبس تخص كا وحون أشجع وحرب إن نبات لوجي استدات كاسي لما نقول الك أيو تشكمي وحان قل الك محبس تلاقيه لي سجار يسدوا كل دروغ وحان اللي بلابين لما نتودي شر اللجوء ذقاض انتدي ايانا لغا جوري اقاب علوس ايانا سيدو كليل مرسيي بونج ايانا مركاسي بوغدي قولك غاركا او تي كوحرين يهي اد ايانا لابدود اسكو فيريان وان اوغانينو اني حرش اسكو هايان وحالي انو حسوسين ايا دعضو هوري وانم قبار وحا سيدو كلميرش جوغي وي لغو مغا عابو جون كاسو سيشر ادرا اوغا غنا اصدا دروغا دا عبتان ايانا اسكو دي انو عاسيو قبر ليرادو هان بلسي قبر دان ووقت انو عبتان كوحكو جرو سيدي ايانا كودي دي اني عبتان كعبتو ننكاس واو حناقي او بلاب انو قبر وحيال او قيستو الى مركي دن بأي ميشو كوديك بحضي وقامي ميشو يسا ياتاقا كنكان كيابي وحاون او ياري الاليها الاليو عدك لما اهين واتيك وان ملكي لها قبتاني مركو ايق وحا ميشو كدعي وحاو اسكود دي انو ننكان مركو هر او ديكيا لكن سي ننكا ايات لا صوجب صدي اسوغو ديني انو تيك هلكي كويرارا تيك ايان سحر فالي اسكاق الدفاعي للذي ايانو كدعضي هلكي ايونو للكو ودعي او ويلكي كدينتي ويلك هالكاسي كدينتي او قبل هرب انو قشقشاد و ويلكو دالي جنرالك تشيلكن او لغو مقعاب بون جانهو مركو دينتي تيك وحب امو سنجيسن سي عدالة درا ايان هالكني لغو حكومي مدشان سنة ينكاس او ايسان ارنكاسين خلد كيسا بلسيه دعض او نفتي سي كدفاع اي او قرا تاس ايا وحي كنساتين مركاسي بينهو او ايل درتي او اقابا وحاونا كشقيا مربا مركا كدن بيسا انو حكو كيسي او كسيادية تاني وقتي قاسي بونغي وحاو النقضاء مضاحا اصب نينكاني تشال كستو لغو سووريتشيا قرشيو او دونيان وان نينكاني او سيحن او اقابو او نيشردلو انكستو هويان او دريمي انو عداد اسكالاكو الميو نمان امرادا باون لكن سهدانا وحاو كو قزبين يهي انو اوامير تاسيقاتو صفوتو هديو اسكود انو كوري مادان اشاقدي سايو كوين كرا وحيار كدبنا وحاو كو عصدي ان مركا دوهو يتشون لبضوذي دبلو قعليو قلال كودا وحاو ناو شاق انو رب انو علادو كده سميه رقاسي لحضودا اساقو شاق انو حاربا ان قفو سبين ابوره او ايدي يتيساك وحان الربا ان مركاسي دروغ شرع الدرا قولك ننكاسي لوغو جيو بانو ارن كان وحاو ربا انو سيو لكاعو سميه سيو دنبك لتيساك او قوغو مالي مال ماه كميدا قبادي هان ايا وحي بلاود اني حفسيقو غصو بوقتو وليب ميشو كتر بين مركي وحال سوق لي قولك بانكو حينا قباداني وقبادي وهوري نفتي دي وبد بادي بان ايا بلابين وبين او شاقو اساقو كيري ادوغ حالكاني فريسا حالكاني ايا لغو كيني دونا مركا هان ايا لغو امرينو قباد عبتان او كينو عبتان كايانا دروغو لغو داري كنين كورداد ايا كوچرتي وحيير كدمنا هورد ايا دارنتي فرصداس ايو كفايدس او بلابينو قباد درك كسيبو وحاونا بلابينو صورة كقادا تيساك ايا سيدو كالي حالكاسي لكيني وليبو حالة تسي قبادني اد ايو اوغا حناقي لكن سو حب اوما او قبان كرو وايا قعمها بير ايا كاقحيران كدب بين ايا وحاو بلابي او قاميه او قهري او حالكن او اوود بنا ايشان وحاو بلابي انو وشيس كلاقلو ان
xogtiisa ku markaasii mission u dhex galiyo hadii qorshaha isku guuleystana waxa uu ku ajeebaya inuu ka sii daayo xabsiga John oo arinkaas waa waaqbalay waayo waxa uu rabay inuu soo arko hooyadiisa oo xanuunsan tan xigta tiisag ayaa waxa uu bilaabay inuu waardiyo iska dhigo waxa uu qorsheynayaa inuu xabsigaani ka baxsado isagoo gacan ka helaya qaar ka mid ah maxabiista gaarka ah waayo askarta halkani jooga waxay bilaabeen inay ka soo horjeesadaan baano waayo ficilada xun oo uu u geysanayo dadkaasi markuu ka soo baxay qolkii uu ku xirnaa Deion ayuu la kulmay isagoo doonaya inuu dilo waqtigaasna Tisak waxa uu ogaaday qorshaha John sidaa darteed waxa uu ku codsaday Dio iyo asxaabtiisa inay halkani ay rabshad ka sameeyaan si uu isaga meesha uga baxsado halkaasi ahaan waxa uu sidoo kale ku arkay Tisak oo isqarinaya iswaardiye ahaan laakiinse waxa uu ogolaaday inuu halkani iskaga baxsado maadaama si xun isaga loo jirdilay baxsashadiisa wax yar kadibna ahaan waxa uu bilaabay inuu iska dhigo mid argagaxsan waxa uuna markaasi Bon u sheegay in Tisak uu hadda u baxsado Bon waxa uu u muuqday mid degan waxaana daah qaaday inuu qorsheynayo in John uu ka sii daayo xabsiga isagoo markaas ugu talagalay in Teki uu soo qabto waxa uuna markaa hoowaan u sheegay inuu isdejiyo wax walba ay hagaagi doonaan waxa uuna u sheegay inuu imaanayo wasiirka cadaaladda kormeer guud isagoo wargeliyay waxa raba inaysan wax dhibaato halkani aysan ka dhicin si degdeg ah ilaalada ayaa la abaabulay maxabiista oo dhami ayaana boosaskoodii lagu celiyay qof kasta waxaa loo sheegay inuusan sameyn wax qalalaad ah halka dhinaca kale taaska ayaan aragna oo xabsiga kasoo baxsaday waxa uuna raadinayaa gabadhii Juan ayaa sidoo kale xabsiga laga sii daayay waxa uuna u yeeray dhammaan kooxdiisa aakhirkiina wasiirka cadaaladda ayaa waxa uu yimaaday jeelka waxaana la socday qolyo saxafiyiin ah dhanka kalena waxaan ogaaneynaa in gabadhii uu markaa Juan uu afduubtay halka taaskiina uu rabo inuu gabadhaan uu badbaadiyo waxa uuna soo weeraray ilaalada Juan ilaa markii dambe ilaaladii oo dhami uu ka dilay balse markii dambe John ayaa halkii ku dhaawacay nasiib darase dhaawac caloosha ayuu ka soo gaaray waxauna ku guuleystay inuu gabadha meesha uu ka soo qariyo isagoo u sheegay adigu inaad u orda ciidamada biliiska ana waxaan rabaa inaan askartani iyo kuwaanba aan ka badbaado wax yar kadib markuu gabadhii caawiyay oo gabadhii meesha ka fakatay taaski keligii waxaa hor yimaaday Juan labadoodii waxay bilaabeen inay dagaalamaan laakiinse taaski ma is dhiibin ilaa markii dambe uu isna midida dhinaciisa ka geliyay iyagoo dhaawac labadoodii dhulka ayay ku dhiceen John ayaa waxa uu qirtay inuu bango u soo diray isagu waxaan oo dhan ugu sameeyo labadoodii waxay ogaadeen khaa'inka uu ninkaasi yahay waxayna bilaabeen inay la xiriiraan saxaafadda khaladka ninkaasoo dhan ayaa warbaahinta loo sheegay waxaana la rabay in lagu xorfadeeyo taliyaha isla markii saxafiyiinta oo dhami ayaa yimaadeen waxayna dibadda u soo saareen khalad kasta oo uu ninkani leeyahay iyo sidoo kale eedeymihiisa wasiirka ayaa meesha fadhiyay oo waxaas oo dhan maqlayay isaguna arrinkaas wax jawaab ah uma hayn qoon ayaana isku day inuu wariyaasha uu halkani ka saaro laakiinse halkani wasiirkii ayaa ku amray in qolyaha kaamirada la fasaxo marka wixii caddeyn oo dhammi taleefanka ayaa loogu sheegay xadgudubka uu sameyn jiray askarti ayaa sidoo kale ku caddeeyay aakhirkii taaska iyo sidoo kale John ayaa waxay yimaadeen xabsiga iyagoo dhaawaca isla markiiba askarti ayaa qaadeen waxaana la bilaabay in si degdeg ah loo dhayo hadda xabsigii oo dhammi waxa uu noqday mid nadiif ah waan ayaana markaasi jeelka xabsiga noqday dhammaan maxabiistuna waxay noqdeen kuwa heshiis ah taaska ayaana markii dambe noqday hogaamiyaha maxabiistan oo dhammi ay ka dambeeyaan isaga ayaana cashir siin jiray maxabiista cusub dhammaan musuqmaasuqii meesha waa uu ka yaraaday dadka halkani jooga waxay u noolaayeen si deganaan ah oo ku maasantahay la jaanqaadkaaga kowgii magaca dhammaadka inshaallah waynu muuqaalka geysagalaa idinkii mahadsanideen.